gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa maanta xadhigga ka jiray mashaariica dowladda talyaanigu ay ka hirgelinayso magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya, kuwaasoo isugu jiray cisbitaal iyo sidoo kale korontada laga dhaliyo cadceedda iyo sidoo kale mashaariico kale. cisbitaalka floriid ee magaalada muqdisho ay ka hirgelisay dowladda talyaaniga ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka cisbitaalka iyo sidoo kale safiirka dowladda talyaaniga u fadhiya magaalada muqdisho iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka banaadir oo isaguna soo dhoweeyey mashaariicdan dowladda talyaanigu ay ka hirgelinayso magaalada muqdisho. waxaa lagu mahadnaqay sida wanaagsana ay uga hirgelinayso waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan horumarka dalka Soomaaliya. anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Lazareti ama Forlanini ayaan maanta waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxda hay-adda CIMIC, gudoomiyaha gobolka Banaadir Jaale Cumar, waxaa kaloon soo dhoweynayaa hay-adda CIMIC madaxdeeda, waxaan soo dhoweynayaa safaaradda Talyaanigu wafdiga ka socda, iyo waxaan soo dhoweynayaa EU-da wafdiga ka socda. waxaa halkan maanta hay-addan CIMIC aan ugu mahadcelinaynaa in ay iyada tahay hay-adda keliya oo maantana kaalmeysa isbitaal ahaan haddaan nahay qaybta dhimirka, ay noo dhistay buwaaskadaas, ay noo dhistay ceelka, ay noo dhistay off-grid box-ka, ay noo dhistay meeshan refectoria, ay noo dhistay jikada. I wish to convey my sincere congratulations to the staff of the CIMIC component for their continuous effort in supporting the hospital through several projects over the last years. Recalling, as we have visited today, the construction of the well, the canteen, the kitchen, and now establishing the use of a machine which we are confident will be helpful in keeping the hospital functional thanks to the use of solar energy and thanks to this off-grid box machine. Shaqooyinkii isbitaalkan uu qaban jiray oo ah in daweynta cudurrada faafa, ilaa hadda lama helin meel mataqaanaa lagu daweeyo. Ma ahan yacni baahida isbitaalka loo qabo kuwa waalan oo keliya. Intii soo hartay oo dhan oo ay ka mid tahay juudaamka, oo ka mid yahay furuqa, oo ka mid yahay TB-ga iyo kuwo kaloo fara badan, qaybahoodii ayay ahayd, midkoodna kama soo kaban burburkii. Sidoo kale waxyaabaha aan ilaa hadda laga soo kaban oo qaybahoodii ay burbursan yihiin waxaa ka mid ah shubanka. Sidaa darteed annagoo u mahad celinayna hay-addan dayactirtay qayb ka mid a baahida isbitaalka iyo dowladda Talyaanigaba, ayaa waxaan ka codsanaynaa qaybaha soo harana inay noo dayactiraan oo noogu sii daraan. Islamarkaas wixii iyaga karaankooda ka baxsanna ay gaarsiiyaan hay-adaha kale ee horumarinta. waxaan aad u jeclaan lahayn inaan aragno isbitaalka Lazileti oo shaqadii uu qaban jiray 30 sano ka hor si buuxa ula wareega oo qabta. Mar kale ayaan rabaa inaan u mahad celiyo kusimaha safiirka Talyaaniga Soomaaliya iyo madaxda kale ee CIMIC iyo saraakiisha la socda, maxaa yeelay waxay taabteen meel aad u baahneed in la daweeyo. Axmed Khaalid Farax, Telefishin Karyal. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahee run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.